ama saldhig boolis halkii ku dhaweeyay ka soo gaaray qof walaala qof kislaamay gacanta ku dhiga xilligaani hada saaka sagaalkii markii waa ugu dambeysay tiimka tiimkiisi weeye qof kastoo bilaatan waxaan kaa sameyn iisoo dhawo ilaah iisoo ego calaamada madarasad ku taala burhaan la yidhahdo kalum midabkiisuna waa maari saaka isagoo caafimaad qaybood qabiga tegay dawadayaal saacaddan oo saacadda bariga afrika waqtigan oo ay tahay sagaalkiiyo barkii habeenimo waxaa telefishinka caalamiga horyaal xaruntiisa dhexe magaalada hargeysa nagu soo booqatay hooyadan oo noo sheegtay in uu ilma ka lumay ilma yar caruuri bal ugu horreyn magacaaga sayna cabdulaahi xaashib ala inankayagerna waa sagaal jir saaka madarasadii markuu lixdiiyo barki tegay ayaa ugu dambeysay aniga araggeysa sagaalkii barki nusaaciyo markay isu ubaxay baa loolaaya meel walba magaalada waan maro waan waaye waxaan idinka codsanayn dadweynaha sharafta leh si naxariisna hal allaal halkaa ku aragtaan inay qabataa xaafadeebu kasoo lumay ilmuhu kalume walaa calaamada madarasad ku taala burhaan la yidhahdo kalume waa istaar u dhow agaarka istaar bay u dhowdahay marka inanku caafimaad ahaan ma waxa jiray xanuuno uu leeyahay oo kale suuxdin oo kale amba waxyaabaa uu ku lumi karo maxaad tuhmaysaan inuu ilmidu kaxanuun dhakhtar haddii la sheego xoqadun bilaa dhaweed nuxoqada uu ka fiicnaa waa in dhaweed nuxoqada uu ka ladnaa saaka isagoo caafimaad qaybood qabiga tegay aduu macalimiintu waxay yidhahda suuratu yuusuf waa laga dhageysanaya isagoon ka bixin suurada xilligii bareegtaa ka bacdi ayuu ka hortegay siduu u baxay baana loolaaya nusaaciisa iyo ciistana wuu watay marka ma culaysi waxa jira xagga kaga yimid madarasada ma culays xagga guriga maxaad u aaneynaysaa in loo waayo wallahi kaleer macalinku muu kama qanisanaya aniga xaggayga wax dhibaataa kama jiraan aabihiina maba joogaa deer olredi maxaad dadka muslimiinta ah amba ilmahaasi astaamaha uu leeyahay aada leedahay ha lagu soo garto amba telefoonka ad leedahay xogtiisa halo nagu soo sheego bal la wadaag dadka muslimiinta soomaalida ku dhegeysa walaal qof walaala qofka islaamiya arkaa muslim yaa gaalkii arkaa waxaan ka codsanayaa si bini aadan nimadii naxariista ku jirto inuu isoogo isiyo telefoonkayguna waa 4 1 4 0 9 7 muxuu astaamo lahaa amba calaamado lahaa ee lagu garan karaa lagu aqoonsan astaamo gaara muu lahayn maarin weeyaan khamiisku xidhnaana waa bunni ma astaamo gaara uleeyah ma jirino ku taalay aduu meelahan hadda kharkaga yaala madaxa halkaas oo timuu kala yar carareen oon timu ku oolin halkaa mooye astaan kale ma laha magaciisa cabdiraxmaan axmed maxamed baa la dhahaa walaa midabkiisuna waa maari qof walaalo qofki islaam waxaan ka codsanaya inuu si degdegaygu halalaalku ku arkay inuu qabto ila soo xidhiido ama telefoonka tv-ga ugu soo hagaajiyo ma lambarkayga ama saldhig boolis halkii ku dhaweeyay ka soo gaaray qof walaalo qofka islaamay gacanta ku dhiga xilligaani hada saaka sagaalkii markii waa ugu dambeysay tiimka tiimkiisi weeye qof kastoo bilaatan waxaan kaa sameyn iisoo dhawo ilaah iisoo ego qofki ilaah igu soo hagaajiyo inuu isoo qaday qabtaan ka codsan halka saldhig boolis ama horyaal tv ama telefoonkayga dawadayaal qof kasta oo waalidi waa u dareemi karaa xanuunka ay hooyadaasi dareemayso waxaan rajeynaynaa in fariintaasi ay idinsoo gaari doonto qof kasta oo ilmahaas arkaana uu kusoo hagaajin doono telefoonka hooyada ee shaashada hadda idinka muuqda iyo sidoo kale saldhig booliis halkii idinku dhow waxaa kaloo aad keeni kartaan xarunta telefishinka horyaal ee magaalada hargeysa ee xarunta shacabka annagoo usii gudbin doona in hooyada dhashay daawadayaal sidoo kale waxaad shaashada ka aragtaan sawirka ilmaha yar oo ah sagaal jir ilaa 10 jir ah kaasoo astaamihiisu ay halkaa shaashada idinka muuqdaan nin dheer ma gaabno nin dheer weeyaan da-diisa marka la eego waa nin dheer wuu ka weyn yahay 9 jir qofkii arkaa wuxuu moodayaa 12 jir inuu yahay